kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay hab cusub oo lagu kaydin doono xogaha iyo faldambiyeedyada ka dhaca deegaanada Puntland iyo baarista falkaasi oo ah qaab elektroniga ayaa maanta laga daafuray magaalada Garoow ee caasimadda dowladda Puntland. Barnaamijkan oo ay sameeyeen injineero ka tirsan ciidanka booliska dowladda Puntland waxaa daafurkiisa goobjoogaha guddoomiyaha gobolka Nugaal, saraakiisha ciidanka booliska Puntland, mas-uuliyiin ka socota hay'adda forensic sceneska Puntland, guddoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha iyo xeerarka ku xigeenka guud ee dowladda Puntland. Waxaana inta uu socday kulankan lagu sharaxay habka loo isticmaalo barnaamijkan cusub. Taliyaha CID-da dowladda Puntland Cornel Cabdi Maneeno iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaan la sare Maxamed Aadan Jaama oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta dowladda Puntland ayaa ka warbixiyay faa'iidada uu leeyahay habkan cusub ee lagu kaydin doono xogaha iyo faldambiyeedyada ka dhaca deegaanada Puntland. Waxaa maanta daahfurkii uu ahaa database-kii ugu mugga weynaa ee booliska iyo hay-adaha amniga oo dhan ay iskugu imaan lahaayeen oo laga dhex arki lahaa sida xeer ilaalinta, xuquuqda insaanka, forensic science-ka iyo booliska oo dhan laga bilaabo saldhig ilaa hoggaan baaris ilaa taliska oo dhan ay iska arki lahaayeen qaybtii ay iska arki lahaayeen. Waa wax mug weyn oo runtii aada u fiican oo ilbaxnimo ah oo la sugayay oo xaqiiqdii aanu muddo soo wadnay hawshan. Hadda meel fiican buu marayaa, waa soo dhammaaday intii sii badnayd. Wuxuu leeyahay laba reserver iyo laba back up oo reserve ayaguna ah. Kuwaasaanu kala fogeyn doonaa, midba meel dhigi doonaa si mid haddii wax u gaaraan kan kale uu u badbaado. Xaqiiqdii adigoo xafiiskaaga fadhiya oo wax aad ka arki karto wixii dhacay oo gobol kale ka dhacay ama meel aada u fog ka dhacay, waxayna ku soo aruuri doontaa halkan taliska ah. Qayb walbana sidaas oo kale u arkaysaa. Waxaan ka soo qayb galay daahfurka database-ka uu booliisku ugu guurayo sistamkii hore uga guurayo oo dokumentiga waraaqaha iyo ku shaqayn jiray oo ahaa sanca gabowday oo muddo lagu soo mooday balse hadda caalamku ka guuray, uguna guuraya mid hab casriya ah oo waxa weeye database dhammaystiran oo booliska Puntland dhan uu ku midaysan yahay. Taas waxay keenaysaa wax badan oo ayna ka dayacmi jiray oo waraaqahoodu lumi jireen oo kiisaskoodu lumi jireen oo la isweydiin jiray hebel baa la maqan iyo hebel baa furihii la maqan baa laga gudbay. Waxay keenaysaa inay wax walba abdayd yihiin sida caalamka hadda u shaqeeya aynu u shaqeyno. Waxaa kale oo fududaanaya dadka eedaysanayaasha ah oo garsooyaasha oo maxkamada in la horgeeyo raba, kuwaasoo haddee iyaguna waxay helayaan cadaalad dhammaystiran. Waxaa meesha ka baxaysa in qof iska xirnaado, sababtoo ah qofkii markii warqadda dacwadu ay timaado oo lasoo dacweeyo waa qof ilaa taliska booliiska, ilaa qayb, ilaa hoggaan, ilaa meel kasta, ilaa xeraan ay ogyihiin oo wada daalcanayaan. Waxaa la odhanayaa markiiba saldhig hebel waxaa ku xiran qofkaas muddo dhaaf weeye, saldhigu ha ka soo jawaabo sababtu u xiran yahay. Waxaan ku baraarujinayaa saldhigyada iyo saraakiisha hawshan ku lug leh inaysan u fakarin sidii waagi hore ay u fakari jireen, isugu ladin kiisaska ay si abdhayd ah oo maaragtay si ay shaqada u ilaashadaan ay isaga xil saaraan. Sidoo kale waxaan dadweynaha ugu hambalyeynaynaa reer Puntland inay maanta ay heli karaan cadaalad dhammaystiran, taasoo ah waxa weeye mid brosaaskii garsoorka uu ku gaari karo go'aan rasmi ah. Shiina Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.